malaq way ku diifaday geeka way jirtay in qodobadaha jeedi ayeen dadka musharaxiinta oo intee madaxweynnimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed saaso kala way basiin ko ee magaalada Baydhabo asin gaboqday wafd wasiire bal ku waranba wafd geeka arimo iyo on koyn ilaa had sin kula hadaleena arimo iyo on koyn runti oo malee jeedirna baadna saamena onko dadi machara yar ki agar ji jeeriye no baad je adal waay so machara tak jeer sene ko ene lang ko le adale lang ya adale ene is war sada dong nang dai ma wal no to war e yo ani jeeriye me le wan bariya way bani maqale in meeli iyo markii oo kooyeen xarunta ADC oo shirku ku dareeri dadka ergada iyo dadka shacabka magaalada Baydhabo halmar isla kaheen oo Koonfur Galbeed guuleysatay ee aray la mid ah halmarka wada dhawaaqeen arintaas iyada ma in ku sheego korta Koonfur Galbeed demanda kooyeen walaalna dadka iyo horta dadka ciireeyo dowladda federaalka ee buu hawto saasadan ka ay wala dhawaayay ko Koonfur Galbeed guuleysatayna wal ereey waan oo iyeleen tii loo kanan nagii maay waan ka reeb malaa kala dhig war war iyo on kooyan war ay kale dadka mesedeer malaa may sababi inni wasiir tiradiyo inta dhunta muddo lama isbuuc gudaantay bay dhawaha ka nagnagadaan ujeedada ma yahay taasilata ujeedada ma yahay horta kishwaanya onko banana no gaade war galo jeelana siya baaji je korkaan la kamooyay gula ka dooraday arda sawla ka dooraday malaa kala taas oo mi dididi oo banaankii aga amara la kuuri anta tawaan la kuuri yaan sidii gobole oo mi tan walde ne oo qoray ne dididi saade argo ay non sabaqade wa aan dad aan na nagaraw an taasna dum kuuri yoo de argo ay laakiin malaa wasiire way ba kumide in wasiiraha ku jeedo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya may sababta ma yatiyo markasta Baydhabo laanka diraw oo dabcan dadka leeyin madaxweynaha ku dambooyay iyo dawladda ku dambooyta in shirka la horsurmiin walamida tiiliya kala wasiirada hata sinkoy iyo dawladda ba horto markan goreeyta shirka horsurmo qaraana doorashada dabcan madaxweynaha hadhowatay way la rajaynayaa sidoo kale ka dheegayna wararkeenii maalintii sinintee la doorday madaxweynaha nimiga amaanka markii lagu hadalaa ciidamo oo isin amaanka ka soo kortaan haystaana kooxda hotel bakin shirka yoona ku wadan oo maamula dhisana iyo arayn leeyoona inaysan wada hadal la furtan diyaar inay tiina diyaar ma yihiin dadka dadoo baad
may kale aan farafadi jaaliyadaha ku jeeda koonfur galbeed ee ku nool qaarado shil gadisan dunida ma in sheega fadi malaag ya koonfur galbeed ma in faray ani afkooyin afraartooyin amal kooyin dugu dadoor la fadaan laraan iyo yoonay sharafta dirkoona jeeda.